golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay guddi u saareen cabasho laga keenay buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland hadaba iyagoo cabashadaasi faafahinaya waxa hadalladoodi ka mid ahaa waxaan haynaa cabasho ay noo soo gudbiyeen qayb ka mid ah bulshada oo haweenweynaha ka mid ah waana waajib xaqna waa loo leeyahay bulshada oo cidii cabanaysaa ee golaha cabashadu soo gudbisaa in la qanciyo oo cabashadooda hadday tahay mid gol wax ka qaban karana oo gol wax ka qabto haddii kaletana la tilmaamo cidda ku hawlan oo ama hawshaa shaqada ku leh marka waxaan soo sheegay waxaan doonaynaa guddi baan qabanaynaa magacyadoodana berito ayaan ilaahdii ilaahay garto halkaan ka sheegi doonaa cabashadaas waxa weeyaan waa cabasho ay soo jeediyeen haween ka mid a haweenka dee Soomaaliland حرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مجال ده هرجيسا.